ismaqal iyo daawasho wanaagsan akhyaartaha wada nagala socotaa iyo halkani waa dooya dheer media waa habeennima jumca ah taariikhdu waa 2/7/2020 qodobada aad wararkeenna habeennima ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah askarigii 2 qof ku dilay magaalada muqdisho sababayna bannaanbaxyo arrintaasi ka bilowday in lagu jarjaro sawirka madaxweyne farmaajo oo maanta xukun adag ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida somalilan oo digniin adag ka soo saartay qorshe ka dhan ah abiya axmed oo ka socda magaalada hargeysa ra-iisul wasaaraha itoobiya abiya axmed oo sheegay dilkii haluuca hundheesa waxa uu ahaa shirqoo loo dhigay dalkaasi itoobiya oo lagu soo duulaya wararkii u dambeeyey xaaladda dalka itoobiya oo si aada u kacsan iyo dad kumanaa gaadhayo oo lagu dilay ama ku dhintay qalalaasaha dalkaasi ka qarxaya ciidamada nabadgelyada somalilan oo xabsiga dhigay dhallinyaro ku labisatay calanka soomaaliya 1 Luulyo qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan. kusoo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay maxkamadda darajada 1 ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo bishii ramadaan ee lasoo dhaafay 2 qof oo shacab ku dilay degmada boondheere ee gobolka banaadir dable booliis xasan aadan xasan oo ka tirsan ciidamada saldhigga degmada boondheere ayaa lagu xukumay dil toogasha ah sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare xasan cali nuur shuuto guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shuuto ayaa waxa uu sheegay in lagu helay dembiga loo haystay oo ahaa dilka marxuuminta xasan cali cawaale iyo madiine cabdulaahi cabdi oo uu dilkooda ka dhashay bannaanbax rabshada watay oo 24-kii Abriil ka dhacay gudaha magaalada muqdisho sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa wuxuu sheegay in dable booliis xasan aadan xasan uu haysto fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn go-aankaasi dhegeystiga dacwadani ayaa sidoo kale bilaabatay 8-kii bishii Juun iyada oo ay maanta go-aan ka gaadhay maxkamadda darajada 1 ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya intii ay socotay dooda waxaa sidoo kale maxkamadda ku sugnaa xubno ka tirsan qoyska marxuumka oo goobjoog ka ahaa dhegeysiga dacwadda askariga loo haystay askariga ayaa waxa uu bishii ramadaan ee aynu soo dhaafnay 2 qof ku dilay degmada boondheere ee magaalada muqdisho xilli ay bandow lagu soo rogay magaalada muqdisho cudurka covid-19 awgeysa ayaa hal xabada oo uu qorigiisa ku riday waxa uu isu maray 2 qof iyada oo 2 qofba ay halkaasi ku dhinteen bannaanbaxyo 2 qof ee soonkii ku dhimatay muqdisho ka bilowday oo maalintii dambe magaalada gilgilaya ayaa waxaa lagu jexjeexay sawirka madaxweyne farmaajo iyada oo taallooyin ay sawiradiisu ku dhegan yihiin iyo boodhana la jarjaray lana soo daadiyey dhanka kale soomaalilan ayaa war adag ka soo saartay qorshe ka dhan ah abiya axmed oo ka socda magaalada hargeysa xukuumadda soomaalilan ayaa soo saartay go-aan ay uga digayso in gudaha deegaanadeeda lagu qabto shirar iyo abaabul ka dhana ra-iisul wasaare itoobiya abiy axmed wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha soomaalilan cabdinaasir caydiida ayaa weliba si adag uga digay dadka ajnabiga ee ku nool gudaha soomaalilan ee kasoo jeeda dalka itoobiya kuwaasi oo laga cabsi qabo inay qabtaan kulamo ka dhana abiy axmed maadaama oo dalkaasi ay bannaanbaxyo xooggan ka socdaan iyadoo oo dadka kasoo jeeda qoomiyadda oramada wadamada kale ee caalamka ee ay ku sugan yihiin ka bilaabay ballaanbaxyo iyaga oo sawira ku gubay kuna jexjeexaya dad itoobiya horay usoo xukumi jiray sawiradooda iyo sidoo kale taallo ooga dhisnayd magaalada london ee cariga ingiriiska xayle salaase oo ahaa boqor mar xukumi jiray dalka itoobiya taalladaasi oo ay burburiyeen gebi ahaanna ay cagta mariyaan wasiirka ayaa wuxuu sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin xukuumadda muuse biixi in gudaha deegaanadeeda gaar ahaanna caasimadda somalilan ee hargeysa ay abaabulla ka bilaabaan dadka ajnabiga ah ee aan u dhalanayn somalilan
cabdinaasir caydid ayaa carabka ku adkeeyey in mar naba ayna suurtageli doonin in gudaha somalilan uu wax ka dhex mucaarado qof ajnabi ah, isla markaasina uu warbaahinta uga hadli karin arrimaha siyaasadda. ajnabiga uma aanan ogolaanin inay fawdo waddanka ka abuuraan. iminka qaar baa la sheegayaa inay shirar ka shaqaynayaan. waxaanu ballan qaadaynaa haddii ay shirarkaasi isugu yimaadaan oo ay rasmi noqoto in aanu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu sheegay wasiir caydid. wuxuu intaasi ku sii daray, waxaanu haynaa magacyadooda meelaha ay ka shaqeeyaan, cidda ay yihiin ayaanu garanaynaa, iyo kuwa la midka ahba ama oromo ha noqdaan ama etoobiyaan kale ha noqdaan. cid kasta oo isku dayda inay bannaanbaxyo iyo rabshado ay ka samayso somalilan inaysan marna aqbali doonin tallaabadan ay xukuumaddu mamnuucayso shirarka ay qabanayaan dadka ajnabiga ah ee ku nool gudaha somalilan. ayaa si gaara looga dalleeyay qoomiyadda oromada oo iyadu maalmihii u dambeeyey waday abaabul iyo shirar ka dhana abiy axmed. xukuumadda somalilan ayaa u muuqata mid si cad u garab istaagaysa ra-iisul wasaare abiy axmed oo dibadbaxyo looga soo horjeedo ay ka socdaan dalka etoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee addis ababa. dibadbaxyada ugu badan ayaa waxay ka socdaan caasimadda iyo gobolka oromada ee ku hareereysan, halkaasi oo ah xudunta dadka oromada oo ah qoomiyadda ugu tirada badan dalkaasi. waxaana laba maalmood gudahood ee rabshadahaasi ku dhintay dad lagu sheegay ugu yaraan 500 oo qof, halka in intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. dhanka kale, ra-iisul wasaare etoobiya abiy axmed ayaa sheegay dadka ka dambeeyey dilka fanaankaasi inay ahaayeen dad doonayay in ay qalalaase ka abuuraan dalkaasi, isla markaasina lagu soo duulay dalka etoobiya. ra-iisul wasaare etoobiya abiy axmed ayaa idaacadda faana u sheegay dilka fanaankii qoomiyadda oromada kasoo jeeday ee lagu dilay addis ababa habeenkii isniintii inuu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyay, isla markaasina burburka etoobiya loogu talagalay. dor abiy axmed ayaa waxa uu sheegay in kuwa dilay haluuca hundesa ay doonayeen ujeedooyin gaara iyo qalalaasa dalka ka dhasha iyo inay wax u dhimaan midnimada dadka etoobiya. abiy axmed ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwa dilka geystay ee doonayay inay dhibaateeyaan xasiloonida etoobiya iyo midnimada ummadda dalkaasi ka dhexaysa. etoobiya waxay weyday nolol qaaliya dilka fanaanku, waxaan aaminsanahay inay geysteen kuwa wax u dhimaya midnimada iyo nabadda etoobiya, balse waxaanu sii xoojin doonaa midnimadeenna si ay u guuldaraystaan kuwa nagu soo duulay. maruu ka hadlayay rabshadaha iyo dadka ku dhintay dibadbaxyadii ka dhashay dilka fanaanka ayaa waxa uu sheegay inaynu soo bandhigi doonaan tirada rasmiga ah ee ku dhimatay iyo haddii wax xal ah laga gaadhay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi. dhanka kale, ciidamada amniga ee somalilan ayaa jeel ka dhigay dhallinyaro ku labisatay calanka soomaaliya 1da luulyo. wararkan laga soo gaadhaya gebiley ayaa waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay ciidanka booliiska maamulka somalilan ay xidxidheen dhallinyaro kusoo labistay dharka calanka soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka gebiley. dhallinyaradani xabsiga loo taxaabay ayaa xirnaa funaanada ka samaysan calanka soomaaliya, taasi oo sababtay in ciidamadu ay qabtaan kadibna ay xiraan. qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in sababaha loo xidhay dhallinyaradaasi ay tahay keliya lebis ay xidheen oo ah calanka soomaaliya oo maalinnimadii shalay ay ahayd 1da luulyo loo dabaaldegaya xornimadii ay qaateen gobollada koonfureed ee dalka. sidoo kale waxaa lagu warramayaa in dhallinyaradaasi ay qayb ka ahaayeen dadka soomaaliyeed ee u dabaaldegayay maalinta qaran ee 1da luulyo. ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha booliiska somalilan oo ku aadan falkaasi xadhigga ee dhallinyaradaasi lagula kacay. si kastaba ahaatee, arrintani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan jabuuti lagu soo gabagabeeyey shirki wadahadallada soomaaliya iyo somalilan oo laga soo saaray warmurtiyeed xasaasiya oo uu ku jiro qodob ka hadlaya isdhexgalka bulshada ini aan laga horribanin. maalmahanba qalalaase xooggan ay ka socdeen kadib markii bannaanbaxyo rabshada wato oo lagu gubahayo guryaha iyo baabuurta iyo weliba meelaha ganacsiga ay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen dalkaasi, ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in xaaladdu ay sidii hore iyo si kasii daran ay u kacsan tahay. wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in qarax maanta ka dhacay magaalada addis ababa, qarax xooggan kaasi oo ka dhacay goob ay dad bannaanbaxayaala ku sugnaayeen, waxaana ku dhimatay tiro 8 ruux, ay dowladdu ku sheegtay. inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan
in intaasi ay ka badan yihiin. Sidoo kale waxaa aad u tiro badan dadka ku dhintay iska hor imaadyada dhex maraya ciidamada dowladda ee milatariga iyo booliska, iyo dhinaca dadka bannaanbaxyada wada oo ka socda dhinaca qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo inta badan weeraradoodu ay ku wajahayeen qoomiyadda Axmaarada oo ay u haystaan fannaan habeen shanaad lagu dilay magaalada Addis Ababa oo lagu magacaabi jiray Haluca Hadusha, kaasi oo magaalada Addis Ababa lagu dilay habeen shanaad. Bannaanbaxayaal aad u tiro badan oo malaayiin oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa waxay ruxayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, iyadoo wararku ay sheegayaan in magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay caasimadda Oromada ee Nasiriyada ay bannaanbaxayaashu ay la wareegeen iyaga oo ciidamadii dowladda iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda federaalka uga shaqeynayay magaaladaasi ay bannaanbaxayaashu xoog uga saareen ayna gacantooda hadda ku jirto. Magaalooyinka Diri Dhaba, Herar, Hawaasa, Addis Ababa, Nasiriyad iyo kuwa kale oo badan ayaa waxaa la sheegayaa in bannaanbaxyadu aysan soo tarayaan isla markaasina aysan maalmahanba ka jirin wax shaqo ah, iyada oo dadka dhan ee magaalooyinkaasi ku sugan ay bannaanbaxayaan, waxa kalena cabsi ay qabaan awgeed aysan guryaha ka soo bixin. Ciidamada dowladda Itoobiya ee loogu talagalay inay ka hortagaan bannaanbaxyada rabshadaha wata ayaa la sheegayaa inay kala jabeen kadib markii ciidamada ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ahaa kuwa ugu tirada badan ay ku fayleen bannaanbaxayaasha ka soo jeeda qoomiyaddooda. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka oo uu ku jiro wasiirka gaashaan dhigga Itoobiya Lama Magese, horeyna usoo ahaa madaxweynaha maamul goboleedka qoomiyadda Oromada, inuu asaguna xilkii wasiirnimo uu iska casilay. Madax kale oo uu ku jiro taliyaha ciidamada milatariga ee Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay iscasileen kadib markii bannaanbaxyada xadkaha goosta ay hareeyeen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Khasaaraha ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad u tiro badan yahay, dhaawacuna uu ka sii badan yahay. Maalinimadii shalayto ayaa fannaanka lagu magacaabo Haluca ee dilkiisa uu ka bilowdeen bannaanbaxyadani ayaa waxaa la dilay adeerkii iyo walaalkiisa aabihiina, sidoo kale dhaawacun ayaa loo geystay. Maanta ayaa fannaankaasi waxaa lagu aasay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo dowladdu ay diidaneyd in lagu aaso, halka qoomiyadda Oromada iyo dadka bannaanbaxa ka wadana ay doonayeen in magaalada lagu aaso. Ciidamada dowladda ayaa waxay xoog u qaateen meydka fannaankaasi oo in badan la isku haystay, iyada oo maanta magaalada Addis Ababa lagu aasay. Madaxweynaha ismaamulka Oromada oo lagu magacaabo Shimalise ayaa wuxuu sheegay inay shan maalmood oo baroordiiqa loo sameynayo fannaanka u dhashay qoomiyadda Oromada, isla markaasina caanka ahaa ee ka tirsanaa ururka Qayro Isbeddelkii Itoobiyana qaybta laxaadla ka qaatay in loo sameynayo shan maalmood oo baroordiiqa calanka maamulkaasina hoos loo dhigi doono. Fannaankani oo ahaa mid caana isla markaasina lagu yaqaanay heese wadaniya oo inta badan uu ku abaabulayo qoomiyadda Oromada isaga oo ula jeeda in xaqooda ay xoog iyo xeelada kusoo dhacsadaan, ayaa waxaa inta badan qoomiyadaha kale ee Itoobiya ay sheegaan in uu yahay nin qabiilaysta ah oo qoomiyaddiisa oo keliya fannaan u ah, sidoo kalena kasoo horjeeda qoomiyadaha kale ee dalkaasi. Fannaanka ayaa waxaa laga raacay sida la sheegayo hadal u dhowaanta ka jeediyay TV ay leedahay qoomiyadda Oromada oo uu wax uga sheegay madaxdii horey Itoobiya uga soo tali jirtay oo ay ku jiraan madax u dhalatay qoomiyadda Axmaarada oo si gaara uu uga magac dhabay Xayle Salaase oo ahaa madaxweynihii ka horreeyay Malla Zanawi oo uu sheegay inuu ahaa diktaator ku tunta xuquuqda aadamaha isla markaasina qoomiyadda Oromada inuu kala gaabiyay. Hadalkaasi ayaa waxay sheegaysaa Oromadu inay laga raacay ayna kooxa ka tirsan qoomiyadda Axmaaradu ay dilkiisa ka dambeeyeen iyaga oo daba jooga hadalkaasi uu Xayle Salaase ka sheegay. Bannaanbaxyadani xadkaha goostay ayaa waxay Oromadu aad u beegsanaysaa dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, sidoo kalena waxa ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda oo isugu jira milatariga iyo booliska, inkasta oo ciidamadii hore ay kala qaybsameen kadib markii qaar ka mid a ay bannaanbaxayaasha iyo dadka rabshadaha wada ay ku biireen. Ayaa haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu dalbaday ciidamo gaara, kuwaasi oo intii xilka u qatay tababarro asagu uu u sameynayay
ciidamadani cusub ee koofiyad guduud ayaa waxaa la sheegayaa in maanta iyo shalay niskii dambe ay howlgallo ballaaran iyo dagaal la hoolmaan ay la gelayeen dadka bannaanbaxyada ka wada dalkaasi. Wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in qoomiyadda oramada oo iyadua wada bannaanbaxyaan rabshadaha wata oo aan waxba lagu dhaafaynin ay gubayaan guryaha ay leeyihiin dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada ganacsiyadooda iyo weliba haddii ay arkaan dadka u dhashay qoomiyaddaasi. Qoomiyadda axmaarada ayaa iyaduna waxa ay maanta iyo shalayba bannaanbax isugu soo baxday magaalada bahra dheer ee caasimada u ah qoomiyaddaasi, iyaga oo si weyn u cambaareeyey falalka ay wadaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda oramada ee beegsan aya qoomiyaddaasi axmaarada. Waxay sheegeen in dalka Itoobiya xaaladiisu ay khatar ku sugan tahay, laguna qasban yahay in jawaab degdega laga bixiyo waxyaabaha ka socda dalkaasi. Dadka ka bannaanbaxay bahra dheer oo ahaa malaayiin ayaa waxay sheegeen in naftooda ay difaacaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada ee ay beegsanayso oramadu. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladdu ay ku qasban tahay falalka amniga lidiga ku ah ee faraha ka baxay inay wax laga qabto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in hadda uu asagu hayo xil kasta kadib markii uu is-casilay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee dalkaasi. Xilalkaasi oo dhan asaga inuu hadda ku shaqaynayo isla markaasina uu galka seefta kala baxaya, isaga oo ciidamada ku amray in cid kasta oo bannaanbax samaynaysa ama dhaqdhaqaaq samaynaysa si kasta oo ay ku qaban karaan inay ku qabtaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey ciidamada in ay dilaan ciddii ay arkaan iyada oo dhibaato geysanaysa, in ay dhaawacaan iyo inay xidhaanna sidoo kale fasax ayaa loo siiyey. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay maraysaa meel aada u xuna, iyadoo sannadihii u dambeeyeyba ay jireen bannaanbaxyo noocan oo keliya, ayaa haddana waxaa kasii daraya bannaanbaxyadaasi oo waxoogaa qabooba kadib markii isbeddel dalkaasi uu ka dhacay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo doortay Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda oramada. Inkasta oo oramadu ay sheegtay ninkaasi in iyaga uusan kasoo jeedin oo uu kasoo jeedo qoomiyadda axmaarada, haddana qoondada uu ku joogo iyo magaca loo aqoonsan yahay waa nin kasoo jeeda qoomiyaddaasi oramada. Si kastaba haatee, bannaanbaxyadani xadkaha goostay ee ka socda dalka Itoobiya dhammaan magaalooyinka ay qoomiyadda oramadu degto iyo weliba meelo kale oo lala dego ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay kasoo reeri waayaan, maadaama oo qoomiyadda oramadu ay la wareegtay magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto magaalo madaxda maamulkaasi ee Naasireed. Horey waxaa dalka Itoobiya go-doon ugu jiray qoomiyadda Tigreega oo gobolkeeda xidhatay, taasi oo dowladda Itoobiya ee dhexe aysan ka arrimin halkaasi. Haddana qoomiyadda oramada waxay la wareegeen gobollo dhowra oo ay sheegeen inaysan dibi dowladda dhexe usoo geli doonin. Haddaba xaaladda Itoobiya ayaa waxaa laga fikirayaa sida ay ku dambayn doonto, iyada oo dad badan ay cabsi ka muujinayaan mustaqbalka dalkaasi.